kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka duulista hawada soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaro cusub lagu soo birin doono hay-adda duulista hawada rayidka soomaaliya iyo weli wasaaradda dhinaca kalena soomaaliya iyo weliba qaramada midoobay ayaa hadda waxa ay ka wada hadlayaan qaabka ugu habboon ee lagu gargaari karo dadka kasoo barakacay gobollada dalka soomaaliya ee soo gaaraya dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey ee wasiirkii hore amniga cabdirashiid janaan kasoo baxaya. Hadda waxaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay degmada bilad xawe gobolka gedo. Hay-adda Amnesty International ayaana baaq ee jeedisay waxa ay ka codsatay in lasoo xiro cabdirashiid janaan. Dhinaca kale dowlad soomaaliyeedna waxa ay dalbatay in lasoo xiro cabdirashiid janaan. Barnaamijka idinku kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halka waxmarayaana. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in qayb ka mid ah gaar ahaan kuwa Uganda dib loogu celiyo dalkooda. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. waa hagaagkan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle kulan looga hadlayay qaabka dib oogeysta dastuurka soomaaliya oo saddex maalmood ka socday muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Kulanka saddex maalmood qaatay oo ku saabsan dib oogeysta dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho, iyadoona lasoo jeediyey in baaq ku saabsan in dhammaan soomaalida ka qayb galaan wadahadal loo dhan yahay ayna gacan ka geystaan in la dhammaystiro dastuurka. Cabdiqani Cali Aadan oo hagaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ayaa sheegay in loo baahan yahay in ka qayb galayaasha kulankaasi ay dadka u sharaxaan dib u habeyn dastuurka, isagoona sheegay in dastuurka uu yahay xubin muhiim u ah oo dhinaca sharciga. Waxaa kale uu sheegay in dastuurka oo la qaato ee yareynaysa khilaafka ayna horseedayso dalad wanaaga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dad matalaya naafada Soomaaliyeed waxayna halkaasi ka jeedeen fikradahooda ku korinta qodobada dastuurka. Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, xubin ka ah ururka ardayda Soomaaliyeed, ayaa soo dhaweeyey tallaabada dadka caadiga ah ee fikradahooda ku biriyeen dastuurka gaaharaan dhallinyarada. Intii uu kulankaasi socday ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay dib u eegeen dhammaan cutubyada dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, iyadoona qodobada qaar su-aalo laga keenay kuwaas ay ku jiraan maqaamka caasimadda Muqdisho, hanaanka cadaaladda. Cabdulaahi Xasan oo ah wiil dadka lixaadkooda dhammeen ayaa soo jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay isticmaalaan awooddooda si ay u qareemaan dadka aan lixaadkooda dhammeena. Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hadda ay qorayaan ama ka shaqaaleysinayaan wasaaradda iyo weliba hay-adda duulista rayidka Soomaaliya dhallinyaro cusub. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay xilli uu la hadlayay ka qaybgalayaal munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonan, waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay. Qofka mutaystay aniga maaha, wasiirada kale maaha, waa shaqaalaha wasaaradda. Waxaan runti rabaa markii shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahadceliyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi kasii kordhiyaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa xusid midan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha, marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan. Marka insha allah
marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan haduu ilaahay ka raali noqdo laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiino insha allah tacaala waxaa also xusid mudan in madaxda naga sarreysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay si duuxda gacan inooga siiyaan wax alla wixii aan nooga baahanno dhinaca madaxda marka iyagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxyaaba badan ayaa usoo qabsamay hadda sidii la sheegay ee ka mid ahayd soo celintii soo wareejintii maamulkii hawada soo wareejintii shaqaalaha soo wareejintii dakhliga shuruucdii aan sameynay dhinaca gaadiidka dhinaca aviationka intaba hadda insha allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa soo celintii Somali Airlines soo celinta Somali Airlines sida aad qaybihii horeba uga qayb qaadateen haddana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aad ka soo qayb qaadan doontiin gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka shirkadda Somali Airlinesna way noo iman doonaan hadduu ilaahay ka raali noqdo si aad isu baratiin hadduu ilaahay ka raali noqdo waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo tiimka gaadiidka naadiga gaadiidka oo sida la sheegay taariikh dheer lahaa muddadii ugu dambeysayna dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba waxoogaa hoos u dhac uu ku yimid waxaan rajaynayaa maanta macalin Tuke hadalkiisii inuu dib noo soo celin doono aan tiimkii dib u abaabuli doono maadaama ay iyagu innaga naga mid yihiin sida aad isu abaabusheen siyaabihii kale hadda la sheegayay abuu faaluu sheegayay oo kale inaan innagana is-abaabulno wax alla wixii awoodan geysan karnana aan geysanno oo tiimkaasi aan garab istaagno insha allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaanu mahadcelinayaa la taliyaasha wasaaradda ugu horreeya sheekh Kulmiyo iyo dadkan muddada dheer soo shaqeynaya runtii wax badanna nala soo qabtay wasaaraddana u ah archive u ah wax alla wixii aan u baahan ama shuruuc ha ahaado ama wax hore ha ahaado aan dib ugu noqono iyaga oo niraahna sidee loo sameyn jiray oo markasta guidance-gaada na siiyo dhammaan la taliyaasha runtii aad ayaa nagu mahadcelinaya volunteerada waxaa arkayseen dad badan oo maanta qaatay abaalmarino oo ka mid ahaa volunteerada qaarkood aan aniga wasaaradda ugu imid iyo qaar cusub intaba oo aqoon iyo khibradna leh wax badanna kusoo kordhiyey wasaaradda oo hadda waxaa inala jooga gudoomiyaheenni gudoomiye waxaa jooga dhalinyaro badan oo wax soo baratay oo volunteer ah muddo nala soo shaqeynaysa insha allah tacaala waxaan rajaynaynaa deen cafiska marka uu naga dhammaado hadda uu naga dhammaaday in dartaasi ayagana shaqaale laga dhigi doono hadduu ilaahay ka raali noqdo waxaa kaloo xusid mudan wasaaradda inay joogaan dad dhalinyaro ah dibadaha wax kusoo bartay dibadaha ka yimaadeen oo ayagana contributionkooda inoo keenay ayaa iyagana ka mid ah marka iyagana waan soo dhaweynaynaa aada iyo aad ayaad u mahadsantihin mar labaad ma saddexaad waxaan rabaa in professor Tuuxo iyo tiimkiisa aan runtii halkan ooga mahadcelino haddii capacity aynan jirin wasaaradda abaalmarin iyo waxba ma heli lahayn ma horumarayso marka waxaan rajaynaynaa in capacity buildingka waxbarashada aasaasiga ah ee wasaaraddana ay naga caawin doonaan sida aan sheegnay ay noo offer gareeyeen in ayna siin doonaan tababaro muhiim u ah wasaaradda tababaradaasna waa qaadan doonaa scholarshipyadana waa la idiin soo gudbinaya haduu ilaahay ka raali noqdo aad ayay u mahadsan yahaygana kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda awadda soomaaliyeeda maxamed cabdulaahi salaad omar oo ka hadlayay in muhiim ay tahay dhalinyarada soomaaliyeed hadda shaqo abuur loogu abuuro si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka waxa uuna sheegay in wasaaradda gaadiidka ay dhowaan shaqaale cusub oo dhalinyaro u badan ay qaadan doonto wili waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shaqo iminka diyaan eegno wararkii ugu dambeeyey ku aadan wasiirkii hore amniga ah ee maamulkaasi Jubaland ayaa waxa ay sheegayaan in hadda uu ku sugan yahay degmada Beled Xaway gobolka Gedo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u jeedisay in la soo qabto wasiirka dhinaca kale hay-adda Amnesty International ayaa idana waxa ay codsatay in maxkamad la soo taago Cabdirashiid Janana wasiirka amniga maamulka Jubaland
oo maanta barqadii gaaray degmada Beled xawey gobolka Gedo kaas oo la sheegay in diyaarad military oo ka soo qaaday magaalada Nairobi dalkaasi Kenya maamulka degmada Beled xawey oo diyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la sheegay inuu kulamo la leeyahay kulamadan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo dowlad Soomaaliya maalmihii soo dhaafay ciidamo fara badan badankood laga qaaday magaalada Muqdisho geysay booliska Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray war caalami ah oo booliska Interpol looga dalbanayo in dowlad Soomaaliya lagu soo gacan geliyo wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdishiin Janana dowlad Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay waraaqadan caalamiga ah oo ay ku doonayso in lagu soo gacan geliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdishiin Janana 28kii bishii Janaayo ka soo baxsaday xabsiga uu kaga jiray Muqdisho waraaqalka ka soo baxay booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arintaasi xiriir kala sameeyayso hay-adda booliska caalamiga Interpol dhinaca kale hay-adda xuquuqda insaanka ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Cabdishiin Janaan gacanta lagu soo dhigo isla markaana maxkamad la soo taago iyadoo dowlad Soomaaliya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xukun lagu rido marka la soo qabto waxa ay dhanka kale ka codsatay dowladda Kenya in haddii la arko ninkaasi in maxkamad la soo taago hadalka hay-adda Amnesty International ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoona Cabdishiin Janaan uu dhawaan ka baxsaday xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho isagoona maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi dalkaasi Kenya dhinaca kale waxaa soo sheegaya inuu hadda gaaray gobolka Gedo wixii ku soo kordha waxaan ku daawan doontaa wararkeena barnaamijyadeena dambe. dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday baarista dadka caabuqa coronaviruska looga baqdin qaba ee soo gaaraya gudaha dalka Soomaaliya. Maanta ayaa wasiirka caafimaadka waxa ay booqasho gaaban ku tagtay garoonka diyaaradaha Aden Cadde waxaana wehelinaya wasiirka gaadiidka dowladda wada Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in ahmiyad heer sare ah ay u leedahay dadka lagu jiro wasaaradda sidii looga hortagi lahaa iyadoona goobaha lagu baaray dadka kasoo degay garoonka wasaaraddu ay ka hirgelisay halkaasi. Waxaa joogay airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha hawl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaanno meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta international concern ah, loo asteeyay inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyay oo ah khatar ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda 22 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortagi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dowlista hawada immigration-ka. Berri waxaan yeelan doonaa haddii Alla idmo shir weyn oo ka baahsan kan oo ay iska soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada oo dhan, sidii qalabkii ka sii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya, waa ku mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay shaqaalaha caafimaadka had iyo jeer meeshaan jooga iyo agaasimayaasha. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa xuduudaha kale dalka laga soo galo la gelin doono qalab lagu baaro dadka dibadaha ka imaanaya iyo kuwa baxaya ka oo laga baarayo cudurka coronaviruska ee caalamka xilligan dhibaato ba'an ku haya. Maanta aan halkan ku soo booqanay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelino berrito sida wasiiradda ay sheegtay. Shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna dowlaha idmo maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa waa wasaaradda caafimaadka sidii meelihii goobihii lagu karantiin gareyn lahaa dad haddii uu noo yimaado laasaa maxalla
waxaan hadda aad confident ugu nahay ilaa hadda inaan fiicannahay shaqadana ay si wanaagsan u socoto bilow ha ahaato laakiin si wanaagsan u socoto waana isgarab taagannahay dhammaanteen waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha allah tacaala innaga ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada wasiir waan ku garab taagannahay adiga wasaaraddaada waan garab taagannahay insha allah tacaala wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanayna diyaar ayaan u nahay wasaaradda especially dhinaca airportka dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan waa diyaar haddii ilaahay ka raali noqdo shirkadda maamusha airportka sidoo kale alerta ayay ku jiraan berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saarayna haddii ilaahay ka raali noqdo procedurekaasoo dhammaan ay raaci doonaan insha allah tacala taliska ciidamada midowga afrika amisom ayaa waxa ay sheegeen inuu dhammi doono qayb ka mid a ciidanka gaar ahaan kuwa uganda militariga uganda ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabi doonaan wejiga labaad ee bixitaanka ciidamadooda nabadgelinta ee la geeyey soomaaliya dhammaadka bishaan brigade richard crema afhayeenka militariga uganda ayaa waxa uu sheegay in wakaaladda wararka ee shinwa in qaybta labaad ee bixitaanka ciidamadooda ay ka badan tahay 60,000 askari oo ka hoos shaqeynaya howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom ee dhici doonta in 28-ka bishan febraayo dib loo celiyo taliyaasha ciidamada amisom ayaa dabayaaqadii bishii hore go'aansaday inay ka jaraan 1,000 askari oo kale oo dheeraad ah oo ka socda ciidamada nabadgelinta ee gobolka geeska afrika inkastoo ay kordheen weerarada ka imaanaya al-shabaab marka loo eego amisom maadaama tirada ciidamada la dhimayo ciidamada amniga soomaaliya la wareegaya mas-uuliyadda amniga dalka uganda ayaa sanadkii 2017-kii kala baxday 281 nabad ilaaliyaal ah iyadoona ka qayb ah yareynta in ka badan 60,000 oo ciidan oo ka jooga soomaaliya sida ku xusan qorshaha kala guurka ee lagu heshiiyey 2017-dii amisom waxaa laga rabaa inay si tartiib tartiiba ciidamada amniga soomaaliya mas-uuliyadda amniga ku wareejiso qorshahanka bixitaanka ciidamada uganda ee gudaha dalka soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay qaabka amisom ay uga baxayso gudaha dalka soomaaliya dhinaca kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista wadada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ayaa xuduudaha kale dalka laga soo galo la gelin doono qalab lagu baaro dadka dibadaha ka imaanaya iyo kuwa baxaya ka oo laga baaraya cudurka coronaviruska ee caalamka xilligan dhibaato ba'an ku haya wagaakeen daawadayaal qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaa soo gaarnay qaramada midoobay dowlad soomaaliya ayaa hadda waxa ay ka wada hadlayaan sida ugu habboon ee loo gargaari karo dadka soomaaliyeed ee abaaraha iyo weliba dagaalada soo barakiciyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dalka soomaaliyeed xaamuud cali xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ee leedahay in hadda la gargaaro dadkaasi waxaa ka dambeeyey in ay daadad iyo badan ay problemka soomaaliya ka jira ma aha un maaragtay amba roob daa amba laakiin waxa weeyaan security buu badan yahay oo iyo infrastructure-kii oo wadooyinkii oo wada baabaasan taasi waxay hadda jeer ku soo siyaadataa dadka isku socodkooda iyo isku dhexgalka gobollada ayay aada u xoojisaa waxayna food insecurity-gana waxay qayb badan bay ka tahay dhinaca kalena mukhtaar sheekh xuseen oo ah agaasimaha wasaaradda maaraynta musiibooyinka iyo gargaarka ayaa waxa uu sheegay in hadda wasaaraddooda ay waddo qorshe dadkaasi wax loogu qabanayo dinaynaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini-aadamnimada inay dhaqangeliyaan ama ay ku dhaqmaan xogtaan ayagoo ka ambaqaadayane ay ka qayb qaataan sidii ay u sii wadi lahaayeen deeqaha bini-aadamnimo ay sii wadaan sababta oo haddaynay sii xoojinin
waxaa dhalan karto walaaca iyo cabsida maanta ay muujinayso FSNU iyo FAO ay muujinayaan bilooyinka soo socda. qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabeelle. Thank you.